Auguri di Gaia Pamande. Domenica, non riesce, io così di tutti sono salato già. Guarda questo qui. Sempre
معلم توصل بهن هذا الشقي اللي يتركب معه اللي يراده الفاضل قرن بارو قرن يا وما في غيره بيش يسمع فردي استيار يسمع قرن عبدي فيه وفي تاسع قرن تسرع سوبرين سوى حاشا اللي تقوله الراديو اللي الفاضل قرن دوم لاين انت صوت صوت عبري اسمع عليك سؤال شيء كوادا هاي صار نقطتي هاي رالي جرين ما كان بحين الساعة يو رالي جرين كم في الله هر هرت الشرع عن شبيه من بتشرو هل بعد وحنا نقول شبين كلها أمر كيسي أرجو أوه جنسن أيام عد سكوسو قد بي دب يقول دكا وكو هذا يقولوه انتي مركي وجود بيسي تبعنا مركي هراء تمر هدان ليسوا شوابين ده قوله هو يكاك بالي تبودكista مركا واحد سوقي مرلابات كا الله ييره مرلابات كي الله ييره مركي امتحانه دوست عمل ده أنا كورميري إني امتحانه ده أنا واحد عفرت كونه أرضي بقلي أيان عدس لبات ساو صقرة وحيلا صواحد لي شير جدونك وحيلا هذين وسير and مر هرات عدستي جدو كا عدستين oo aad dib u dhigtay this time na badaba imtixaanadii tiri een waanu dib aan kuugu dhigayna marka imtixaanku dhamaado dabeytana waa weydiyo waxa ku dhawaayay goorba ay iga dhigaysaan si aanan warqada u sugin een libaaki sharaf tarahay ay la soo hadlay marka wixii uu waan ku soo sheegina waan ku soo sheegina aroo ku jooga ayaan TV ga taawaday barbara aro jooga oo xildhibaanada halka qaarkoodna ay raaceen barito kala aan soo furay isku tabeetana waxaan taawaday goolihii oo in baskareen iyo xubno loo soo gudbiyo komishanka iyo gudoomiyaha hoole wasiirka haduu joogana ha soo galo hadii kalana tabeetana wuxuu bay guuri wani bilow ay safero waana la kala dhoofay xildhibaano dhoofay iyo ba jiray ama dabeytana shir gudoonka qof xubinta kula soo hadlaysay bilo halka aydan isla fahmin oo bilo adiga bay taleefan baan soo diray een shir gudoonka iyo xildhibaano kale waxa ku yiri wasiirka la naadinay kaabo aha dabeytana waxa la yiri adigu aha de geeri iga dhaxdin xumayd war laba jeer oo horaad ayad codsatay hadana hadii imika iyadoo hadii baashii aadana lagu moodo inaad adoon tii hore waaba sheegtay warqad baad ku qortay hadii lagu qaato ilaarad een goolihiiba gudoomiyiiba ku soo dhiftay waxaan ku yiri gudoomiyi sidaas uu ay markaas u dhacay intention la ma ahayn xubintii la soo hadashayna markii waxa ay ugu dambeysay imtixaan ku markaa baad kaaga dhigayna right now soo dhaqaa xataa tiraahdo oo kaalay waan imaraya tabeetana maxaa hala gudoomiyihiina wixii ugu waxa diibanaysa sabtida sabtida markaana arbaca ayaan filayaa inay gudoomiyahay khabiistiiba waxay ugu soo dhacoon sidii sabtidii iyo saacadba markii baad weydii gudoomiyahay maxaad sabayn saayo xilliga shaqadu waa 7 maah 7 ba hor istaag si aan lagu oran waad een si aan lagu oran dawad habsaad nasiib wanaag laakiin xogayihii baan ku helay telefoonka cabsaaqo waxaan cabsaaqo saacada ku qorana waa imsa sagaalkii barka xilli baan sidii baan ku yimid soo jeedintuna iyo codsiguna dambi ma hadda waad iga diidi kartaa waan idiga yeeli kartaa waan aniga gudoomiyaha ku idhi hadda tiraa imika soo dhaqaaq waa soo dhaqaaqaya tani intaa waxaan filayaa beel loo dhaafay inaan jirin